جاء هنا فود انجينيرين هنا صوت دياري فكلت لهم واي دون كحو كيا وحوين وكيا هاي هنا دذلك كسي دريان ربا جدا سندد انا اجلس انا وكفرح صنعي انا عاو لي بدنسيه شهاده شرف هذا مثلا وحاكي جبت سيدة عسبدة في الفيشة تاس مهم واي هذه لغة تقعون تدن الملاهي تونتي كم سرطة أي كان وعافيان وقول استيالك وقول استي سمينت عن تكرنتا انتي لغو قد جري بشي رمضان صدن قبلو ديانا كتر تمي عن تكرنتا وايستان تي في اقبطي مناسبة لغو مقا عدري لدن لبقوني لباتان ويسو اغا سنتي استان ايا لغو سو قبقبية مقدشو waxa barnaamijka dadan u aha barnaamij suuday oo ay ku tirtamayeen gabdho dhowra si bulshada ay ula wadaagaan cunooyinkii ay sameeyeen munaasabada barnaamijkaasi lagu soo xirayay waxa ay ahayd mid seer sare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen holodeenada astaan maamulka ugu sareeya astaan marti sharaf kale gidisan masuuliyiin dawladeed shirkadii taabgelinaya barnaamijka qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta ugu horeeyay agaasimaha guud ee shabakada warbaahinta Shabeelle Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Sky iyo agaasimaha Dalsan TV intii ay socotay munaasabada waxaa shahaadooyin lagu gudoonsiiyay shirkadihii taabgelinaya barnaamijka gabdhihii guuleystay ee kala galay kaalmaha koowaad labaad iyo saddexaad iyo dadkii ka soo qayb galay Cabdullaahi Xasan Balaag oo ka tirsan maamulka sare ee Astan TV si qoto dheer ayuu ugu sheekeyay muhiimadda ay lahayd qabashada barnaamijka dhadhan. Marka barnaamijkan waxa uu yahay intii aan la gaarin bishii Ramadaan ayaa la xayeysiyay waxa soo codsatay 100 gabdhood. Runtii kala saaristooda aad bay noogu adkaatay balse guddigii loo xilsaaray waxay ku guuleysteen inay ugu dambeyntii soo xulaan 24 gabdhood ayadoo inta kale runtii loo cudur daartay loona muujiyay dadka loo baahan tiradooda inay koobnayd balse qof kastoo gabdhaha yimid ka mid ah inay u qalantay inay tartan ka qayb gasho 24 sida inoo muuqatay barnaamijka noo soo gaabiyeyna ugu dambeyntii laba gabdhoodaas ugu soo hartay hadafka maanta aan meesha u joognana waxa weeyaan inaan gabdhahaasi iyo gabdhihii kale qaarkood ka soo qayb galay inaan halka ku abaalmarino taasoo qayb ka ah dhiirigelinta maaragtay qof kasta oo shaqanaya qabta ama barnaamij kasta oo aan qabanno munaasabada noocan ah loo sameeyaa taasoo noo sahleysa biri haddaan telefishinkeena xayeysiin ka sameyno aan idhaahno barnaamij hebel ayaan qabanaynaa dadkeena soo booqanaya mana soo doonanaya ama tartanka ka qayb galaya inay si xamaasad leh noo soo doontaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadcelinayaa kasoo qayb gabadhkiina quruxda badan leh dhadhanna runtii nasiibkeeda ma siinin wixii gabdhahaynaas ay sameeyeen inaad dhimisaan gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camir Shakeeti ayaa sheegtay in tani ay tahay mid faa'iido u leh bulshada gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed maamulka Astaan ayaana ugu mahadcelisay qabashada barnaamijkan dadan xafladeedii oo gabdhihii ku tartamay ee cunto karinta ee munaasabad aad u muhiim u ah waaye sababtoo ah waxa mudneyd in gabdhihii la tartansiyo haddana lagu tartansiyo cuntada cunto karinta gabdhaha meesha lagu kala reebo waaye annaga haddaan nahay maamulkeeni Astaan TV aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir sababtoo ah aniga gaar ahaan waxaan ugu mahadcelinaa waxay ka shaqeeyaan waa arrimaha bulshada agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sacdiye Maxamed Nuur dhankeeda waxay gabdhaha ku bogaadisay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan waxaan idinkaga markaasi hambalyo iyo waliba mahadcelin halkan idinkaga soo jeedinaya dhiirigelinta aad u sameysay haweenka oo runtii aad ku dhiirigelinaysaan in markaasi ay u soo bandhigaan bulshada in xirfadda cunto karinta wanaagsan ay haystaan iyagoo welibana ay u sii faa'iideynaya haweenka kale ee guriga jooga Professor Cismaan Maxamuud Dufle ahna gudoomiyaha gudahoosaadka arrimaha bulshada aqalka sare dhankiisa madasha ayuu ka hadlay waxaan ogahay barnaamijyo oo kala duwan oo ah barnaamijyada laga dhawaajiyo waliba muhiim ah barnaamijka carruurta iyo barnaamijka suugaanta barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijyo kale oo kala duwan oo runtii bulshada u ah yacni wax badan ku soo kordhinaya gaar ahaan kuwa carruurta waa runtii waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah gaar ahaan waliba translationka lagu sameeyey barnaamijyada carruurta oo waliba heesaha yacni soomaalida sida kan calanka oo kale iyo waxyaabo kale barnaamijyadaas waa barnaamijyo aad muhiim ugu noqonayo
maxuu ahaay to arruurta marka taas waxa dareemaysaa maskax furan horumarsan inay macni maamulka intaas kadib waxaan muqalbahayaa shabeel la dhex qaaday gabdhihii ku guuleystay sameynta cuntooyinkii kala dubanaa ee lagu tartamayay horta cunooyin badanaa sameeyey tii ugu dambeysay waxay ahayd soorta oo soorteena dalka waxaa ka sameeyey laakiin kabeeb oo kale meesbool ka dhigay khudaara ku daray malaaya ku daray malaayga toonaha kadibna waa kuskus like boolisan ka dhigay kadibna ukuna geliyay kadibna galeydeena shiidneeda geliyay ku sameeyey wallahi qof walba oo guuleysta dabcan aad u farxaa aad ugu farxay maanta wax badan aad sameysid inaad heer ka garto oo dadaashid shaqo furtid ama adiga oo shaqo meel aad ka shaqeysid oo lagugu dhiirigeliyo saas ku sii socdaan dhiilaha marka haa way jiraan waxaa ka mid ahayd nafaqo rootiga oo jumlada dhexda laga gelinayo baasta bishamela Fadumo Cabdiqaadir warbaahinta shabeelle Muqdisho